gadaal waxa iiga sheegi doontaa inay habeenkaas waxaa dhacday habeenkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay idin salaameynaa dhammaan bahda nagu xiran meel walba aad idaafeeda ka joogtaan, waqti walba idin tahay, iyo xaalad walba aad ku sugan tihiin wanaagsan. Waxa idin kaga mahad celinaynaa qoraalladiina wax laga sheekeyn karo ma aadka u quruxda badan u wanaagsan. Waan dhihi karno dhiirigelin waxa aan ku dhaqaaqno iyo garab istaag intaba inoogu filan. Waxaan idinka codsanayaa, weliba si qalbiyana idinkaga codsanayaa inaad like noo saartaan si muuqaalku u dhaqaaqo. Sidoo kale subscribe-ka hadduusan ku ahayn subscribe-na, subscribe inoo taabo, sheertana asxaabtaada la wadaag intii markaasi aad jeclaysato. Back to the barnaamijka, maanta maxay idin siinaa? Part 3. Shekadeenni jacayl oo aadka u xiisaha badneed, meel macaanna idin kugu dambeysay. Haye bahdo, sheekada waxay noo maraysay in habeenkaasi aan jooga Goljanno, iyaduna barnaamijkaasi igu furtay, mise jir dheer, hadallo dheer, raaligelin dheer, is-caddayn dheer, kabacdi waxaan bahjo ugu dambeyn karaa dhiciyay in keliya dadka garab fadhiya ay ahaayeen dad asxaaba. Haye bahjo, kadib habeenkaas kadib waxaad joogteenay ama wada hadalkeenii caadiga ahaa? Meeshaan waxa ku jiro, waxaan dhihi karaa sheeko yar oo aan dhihi karaa aad bay u macaan tahay, lamaano walba soomaaliyeedna way anfacaysaa. Run ahaantii wada hadalkeenii bahjo wuxuu ahaa mid markaasi baalkiisa ama beejkiisa ama buugkiisa uu cusub yahay, uu u baahan yahay kobcin iyo waraabin badan, in biyo lagu waraabiyo, dhoodhooris badan, ilaalin badan, si markaasi labada qof qalbiyadooda ay u noqda kuwa hala wax waliba oo naftooda iyo noloshooda ka midana ay si wada jir oga hadlaan. Boqolkiiba boqol. Asxaabay waxaa dhacday in bahjo waqtiyada aan wada hadlaynay, dabcan weliba tan waxaan dhihi karaa haddii ay ku dhaqmaan lamaano waliba soomaaliyeed aad bay u caawin doontaa. In bahjo waqtiyada aan wada hadli jirnay, aan ka wada hadalnay waxyaabaha ay ka hesho iyo waxyaabaha iyo waxyaabaha aysan ka helin, anigu waxyaabaha ay dhiba iyo waxyaabaha iyada dhiba intaba. Waxa ugu qosolka badan inta ku jira waxa weeye, bahjo dabcan qof bila aadan oo aan dhihi karo maanta uu ka masiir badan yahay, ilaah abuurta ma jiro. Taana waxaan dhihi karaa waa dabeecadeeda iyada u gaarka. Soomaalina waxay dhahdaa qof aan kuu masiirin kuma jeclo. Marka aan hadalka wadnay, ay dhihisay adigu ma masiirtaa, anigu waxaan ku yiri dabcan ma masiiri kulaa ala taariikh dhacda leh ma masiiri. Daacadayna iga ahayd dabcan waxaan aaminsanahay qofka haddii uu waxa weeye isku kalsoon yahay naftiisana ku kalsoon yahay. Ninkan wuxuu dhahay markay ku isku cusbeen, anigu masiirayaan halaki as wuxuu dhahay anigu ma masiiribo. Soo marka erigaas markuu dhahay wax weynay ila noqotay shiba u dhahay. Mar walba waxaa sameyn jirna maho iskugu imeyn jirnay shaqo. Marka hadalladeena continuous ay ahaayeen way wada socdeen. Filimaan duubeenay Soomaan ala keenay wiigii afar jeer ama umaleena isku imeyn jirno, filimaan duub jirnay, shaqo isku arki jirnay meel, laakiin si qaas meesa jirin ani asa isku arki jirnay. Soo marka ninkaa marka wuxuu yidhahay ma maseeri, intii aan waxay la noqoto wax weyn isaba idihi karo ma maseeri. Ninkaa marka shaqada joogno wiil asxaabna isaba caayaan waa ka qabana Landere waa ka qabana, waa la sheekaysana wiilasha iskala hadla. Ninkaa marka markii dambe maseeru bilaawo adi awalna wuxuu dhahay ma maseeri kulahaa. Asxaabay waxaa dhacday inaan ka wada hadalno arrinkaas oo aan meel dhigano. Dabcan waxyaaba badan oo waxaa jirto labada qof lamaana markay yihiin, dabeecadda guudna ay tahay
waxa kaliya oo dhaqana horta meeshan hal mid aad ka jahil bixinaya maskaxdeeda yarna aan dhihi karaa maanta hadaa igu raaci kartaan oo igu raaci kartaan laba qof walba oo lamaana ah waxay wataan laba dabeecad oo kala duwan laba dabeecad oo kala duwan maadaama ay wataan markay isku yimaadaan oo ay wada xiriir ay jeexdaan ama nolol ay qorsheeyaan run ahaantii waxaa jirto in labadooda dabeecadood ay noqonayso hal dabeecad oo kaliya yani hal qof dabeecadiisa la qaadanaa yes. qofka laga soo tagaa okay marka lagu leeyahay adaa tanaasulaa macnaheedu waxa weeye waxaa jeclaanaysaa wax waliba oo qofkaas uu jecel yahay wax waliba uu necab yahayna waad ka fogaanaysaa taad horo ilowey yes adigu marka rabitaankaagii dooqaagii ka helitaankaagii waxaagii oo idil intaad ka soo guurto baa tan qofka aad jeceshahay baad kula dhaqmaysaa jawaab labadana dabeecadiya kasoo guurta ana iyo guurtay marka asxaabey waxaa dhacday in baajo waqtiyada aan wada hadalka wadanay waxay noqotay in anigu mar waliba aan tiyada ka tago baajo way masiirtaa waxay noqotay boqolkiiba boqol inaan ka fogaado wax allaala waxyaaba keeni kara inay masiirto sidoo kale baajo waqtiyada qaar maysan jecleen meelaha qaar tegistooda kulamada qaar meelaha dabcan dumarka ay ku badan yihiin boqolkiiba boqol hadaysan iyada ila socon dabcan waqtigaas maysa jeclen maysa ka heli jirin waxyaabaha dabeecadeeda kamid ahayd waxaa noqotay in aan ka fogaado boqolkiiba boqol halkaana waxaan dhihi karaa qof waliba aad jeceshahay wuxuu jecel yahay la jeclaanaysaa qof waliba oo aad aaminsan tahayna inuu yahay qof kaagii inoo waxaa jirto qof waliba dareen guud oo ku abuuro dareen waxaa jira oo ah halkan qalbiga waxaa jirto qof aad ku haysato maanta gabadha waxaa jirto inaan wiil ku haysato halkan qalbiga oo ay dhihi karto waxaan rabaa qof noocaas noocaas dabeecad dabeecad noocaas noocaas le niyaday ku haysataa laakiin maalin maalmaha kamid a waxaa laga yaabaa in ilaahay subxaanahu watacaala isla qofkii uu la kulansiiyo markuu qofkiisii uu la kulmo waxaa dhacaysa in uu wax waliba oo qalbigiisa ku jiro iyo wax walba oo isaga rabitaankiisa uu tanaasulo aniga idinla hadlaayo dabcan nolola soo maray waxaan aaminsanaa qofkeygii maalin un inaa helaayo ugu dambeenna waan helay taasaana keentay in aan tanaasulo sheekada aan usoo laabano baajo waxaa jirto in marar badan aan isku dayay in aan kulan casho samaysano oo meel maqaayada aan ku kulano waqtigaasna face to face labadeena keliya meel kulan casho aan isku maanayno laakiin shaqada waa isku arki jirnay kan kale xiriirkeenna banaanka ma isu muusan ooyno cad ogeed maaha markii koo oo xiriirkeena bilaabanayeen anaa ka codsaday waxaan ku dhahay xiriirkeena ilaa wax la hubo oo adi keliya ma ahan adi waa igu raacday boqolkiiba boqol anigana soo jeedinteeda kamid ahayd in waqti ilaa xad ilaa xad xiriirkeena uu qarsanaada intaa iska hubno yani boqolkiiba boqol waxaa jirta marka baajo inaan marar badan ka codsaday inaan kulanno way ka meermeertay way ka xishootay wax badan way ka cagajiiday isbuucyo kadib baajo habeenkaas waxaa dhacday inaan kusoo waco oo aan ku dhaho meel noo door maalinkii dambe waa ka ogolaada ugu dambeen bacdulmaqrib is arkeenaya dhahay insha allah haddana markaas isdhahaya ma aaminsanin inaa is arkeeno yes waxaa isdhahay haddana like waana rabe waana xishuunaya mugtahe dan marar badan waa baajisay ha anagoo sidii ugu mirmeerayo saaxiibtii hoce ikraana wace ikraan markaa saaxiibta ikraan la qofa snapchat waxay igu soo qoray ikraan videogeeda habeen war soo dhigo mugtahe alanayaan inaa soo jeclaada tii adhesmboqolkiiba boqol ikraana wace dan markasta waxaan dhahay ikraane miyaha saasoo idhahay kaarshe maxaa sameeya inta isku aragnaa marka meel qurxoona ani magaalada maqaayadooda magaaladaasi shaqa makulamarka iyada waxaan ku dhahay maadaama magaaladaadi ay tahay meel noodor ha meel noodora ku wada casheeno then maqaayadaha dhan aani ayada soo tirinay ugu dambeyn waxaa dooranay maqaayad samar ha oo bulshada taalo okay waxyar idin sheega samar magac ahaanteeda uma aqaani laakiin waxaa dhacday in maalmo ka hor aan tago anoo wax duubaayo lugta wax iga gaadho ha ma ogeen an markaas wuu iisha inuu wax kasoo gaaray laakiin meesha oo joogo ma ogeen wax duwaa maqaayad loo idhay bis then marka maqaayadii habeenkii isku aragnay waa israacnay
maqaayad waa tan hada maqaayad gudah ma ka galno xulo alla maqaayadan lugteeda qabta maabeen la xasay wax iga soo gaareen 100% then qayb koraysa korne aad u xushoonaysa bahjo la anaga xushoon in hadana wax ay saaragnay oh my god hariirkiina waa qarinayna ma waa qarinayna labadeenu isla socono will team ka kamid ah will team kamid ah haye sala oo dhirin asin gibdu halkaas la fadhiye ha haye sana waa taqaaninu dha mid kale shaqada markii la joogaa isku jaakiraano boqolkiiba boqol ee islaami yaqaano ma isla hadleyno waxaad isku madarsaneyno adeen wax dhax waxba isku madheheyno ha asa shaqada markay joogno mar walba wax ii keen jiray shukulaatadan ma aragtay malmaladada jaclaan ha oo ii keen jiray shaqada markay joogno een waxa dhacday asxaabay wiilkiinu na dhaho sana waa taqaanin miya okay waxaan ku dhahnay maqaayadaha ku xisaabsan miya adan maxaa inta ku kadi boo farisane kadi wiilka wiil hawlay aad iska furfuran dadka hadalka badanna muusanahayn waa wada fariisanay waxaan ku yiri cashan noocay cunay waa wareere waxaan cuno dhana aqoobay markii dan biisa la iska dhahay ayda xasuusiya ana waxaan ku yiri waa dhariigsanaa ha waa dhariigsanaa anuu dhariigsanaa laakiin adi ay cashaysid saan ugu wada sheekaysano kadibna cuntada aa cunto okay ana cabtaan aan dirsaday iyadana waxaan dirsatay biiso biisu asal cunaynaa ninkan wax yar loo taabtay biisu gadaal waxa iiga sheegi doontaa in habeenkaas sugi ala sheega ay sheeginaa ayo waxa dhacday habeenkaas inta shaqo saabta waa familkeena waa soomaada soomaaliyeed oo walaalade wax waa normal oo caadi oo gabar walba noo dareemi kartaa in habeenkaas waxa dhacday cashada markaa dalbanay horta ani habeenkaas markuu idhahay waa like waa isarkeena markuu idhahay aan meesha dooray bacdal maqrib kadib la cashayaa maho ana xaafad maana kasoo cashayna yani si aan u wada cashayna arabi then markaa meesha imaa baahi ahayse biisa dalbana maho ya cabitaani waxaan siitay aniga inaan soo cashayaa haa ninka markuu waxaan dhahay adaa hadda ila cunin aan mucnayaa dhahay hay waayo wala marka hal xab biisa marka jab yar oo dhowo ta taabti yani like wuxuu isdhahay ayadan ha cunto daan yar wanaagsan hal xab la cun asa hal xab cunno an hal xab cun baa xuna is iyadoo gaajaysan ee hal xab biisa ka cuntay ha okay xitaa moodo dhameen xabada ka sidan wada dhameen xitaa ka tagay waa ku qasbay war cun caadi iska dhig waa caadi intaas ma kee dhahday alaabi idhaysid ba waa dhareysaa si aan ma ku dhahbaa hees okay intaas markaan kugu dhahay oo aan cunista iga diiday hadda maxaan ku dhaa tagaway u qaado Take away unta maqaad am ku qaada maya bay mo maya sawani habta ugu adkayse en intaas aan wada fadhinay dabcan waa sheekaysane wuxuu aha kulankeena ugu horeeyay yani wada fadhi iyo xamaasad gooni iyo qof jacayshay dabcan wada kulan wada fadhi ah oo ugu horeeyay aniga aan wada fariisano xiisad iyo xamaasad gooni ah qofkaagi waa jacayshay habeen walba taleefka ka lahayd waa ku jeclahay dabcan ku hor fadhiyo dareenkeeda gooniga ah iyo xasuusteeda gooniga ayuu leeyahay asxaabay waxa dhacday in habeenkii aan joognay ku dhawaad hal saacibar amal yani waxa ku adkaatay bahjo in markaasi ay soo dhaxmarto dadkii halkaas joogay madama aroos oo ka jiray dad badanna ay meesha haa gabdho badan iyo maamooyin iyo dhalinyaro wiilal wax badan ay meesha joogeen asxaabay waxa dhacday bahjo in markaasi aan ku dhahay okay hadda xaafada ma aadaysaa mise meelo kale jirto aan sii aadi karno waxa dhahday xaafada aadaya xaafada aadaya xalli dambana waay aniguna waxaan ku yiri maadaama adiga xaafada aadayso anigana halkaas aadaya xaafadayda aadaya sidaas isku macsalaamaynay kabacdi gurigaan taganay sida caadada ahayd waa iswacnay xaqiiqdii waa dharar aniga inta aan ka tegayo guriga oo aan ka weydinayo kulankeeni maanta siduu ahaa wixii kusoo kordhay dabcan waxyaabihii inooga hirgeliyey dareenka guud ee dareemaysay maxay ii sheegtay bahjo waxaad ku ogaan doontaa qaybta afaraad barnaamijkeena barnaamijkeena aan uga hadleyno xiriirkeena jecel asxaabay like to walla madafa notabo comment inooga bixi share iyo comment igana waxa weeye i subscribe ka andhee waxa weeye de qof walaalka ku gula oo intaas koor fadhiyo kuna sheekeynayo waan
bayd kaga mahad celinayna boqolkiiba boqol hadii aad inta muuqaalka soo gaartay sidoo kale waa kaga mahad celinayna hadalkaaga quruxda badan commentiga dareenkaaga guud ee walaaltinimo aad nala dareemayso sidaad nooga soo codsanaysaan sheekadan oo aad u jeclaysateen mar walba comment qurux badan oo arko oo la dhahayo walaal soo buubsiya qaybta kale waxaan ka qaadnaa farxad dhiirigelin boqolkiiba boqol waxaan idin leenahay idinma dhaafin waa idinla joognaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga sidaas iyo nabadgelyo amaana allah wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.